ciilay urkuunka bukee intuu baaryowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee urcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne urcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne hadduu ku asiibay intaadid ka joogta jacayl ma la oyday runtii ma ilmaysay hadduu ku asiibay intaadid ka joogta jacayl ma la oyday runtii ma ilmaysay miyuu aragaagu astaanu ahaaday ishiinuguloo dhan miyuu aragaagu astaanu ahaaday ishiinuguloo dhan miyuu aragaagu astaanu ahaaday ishiinuguloo dhan miyuu aragaagu astaanu ahaaday ishiinug mashada ma soo baran laakiin waa la iga sheekay waxa la yiraahdo waa gaari aan la gaba sheekeyn karin guriga iyo reerka laguma yimaado maxaa ka jira bal ii sheeg isaguna uu ku faraxsan yahay filaya xitaa hooyada way ku farxaysaa aniga way eriyan jirtay al oo yahay ku ii sheeg ma xasmidna hadan kori gabadha guriga noo joogtaa baa ku basari oo dadku ma been bay sheegayaan aniga maxaa beenta la igu sheegay hadaa la halkee dadku iska amaanayaan wadida aniga gurkooda noole gabadha xasmid ma haban kori walaalkay adigu baa ku soo baxaya adigana dacaafka digalkii ma garanaysa marka waxa weeyaan aniga halkii soorta hadalkaas ma dhaxka hadalkaas ma jiray waxaan ku ori gabadhaas mid ma haynaadeen wan naftay noo koonta bariis cadbeen ugu dasho caanale waxaan ku awal baasad qodlan isku cuni jirnay ma garanaysa marka ina taas naf bare walaalkay sarbaabna adigu ku doonaya sarbaabna walaal waxaan doonaya soo wareegayso walaalka waa doqonkana hadoona go'aan gaadeen qofna ma yeelayo inankiina hooyada amarkaygu qaatay anigana wuu iga tagay isagoo jecel waliba i doonaya ayuu dariiq cad la iga mariyay gabadh aan jecelayn midaan ku sheego doqonkuba marmuu fariis ku bedelay ma ogtahay marka hada adigu ku baxdo oo arrinka dhamisaba qori fariis ka noqonaya waa runta waa in hooyo laakiin adiga ka dhigay in aabade ma fahanteynada marka walaalkii waxa doonaya ku baxdo idagayso qof doqona walaalo si walba hadii loola taliyo sidiisuun buu ahaada qofna walaalo ma daayo walaal mid ma ku sheega waligaa ilaa bil aadanka lama maleystaan ku isbedeli karaan waxaan ku nacasku marbu fariis ku bedelaa laakiin samir baan ku sheegay aniga ilaaha casaa wajalaha bay jeclaa hooyadaana iga kaxeeyay dawada isaga ilaahay uu jecel yahay midaan ku sheego anigu waxaan ku sheegay ninkaas libaax buu noqonaya hadda adigu isku tashkiiliso alma naayaha alma inhe koobiyan cabayga dabakeen waayahay hooyo hooyo kaala maamay alla kumee maanta maalin badan weligii ma arag hooyo waxaan ku dhig warkaan soo aragtay miyaad soo aragtay mise waan la soo qashoocayba waxaan hooyo ninku waa sidade ma hooyadiibu ka dhameeyay reerkiisa haygu oran hooyo ani ma rabo nin hooyadii jecela degdegane ninku waa nin mas-uulo kaale aragoo ixtiraam meedhana soo foorana oo wanaagsan baa layidhi iidhiibtoobiya dabeetana waxaan ku dhiwan yaa macnaha sida hooyo mishaarkiisna waa imsa midda kale mareer ma fara badan yihiin islaantuna ma duqba mise waa islaan hadal badan la horta hooyo waa ku sida mishaarkiisa maxaad ka weydiinaysaa ninka maad la shaqaysatay anu waxaan doonaya lagu guursado mas-uulo laga aado muhiimaddu waa intaan laakiin lacagihiisa iyo mishaaradiisa inagu shaqo kuma lihin horta inanteer waa sida mustaqbal baan ku soo waan ogaa waxaan doonay wax kasta in ogaado midda kale ma rabo inaan jaariyadan gurigaan ka noqdo oo ma kasta sado iyo dimaashiyaa la shaqeeyo aan khadaamad noqdo lax noqdo ma rabade wax nool baan rabaa laalkaad istaagtaba horta maad ku gamaadaa aniga maxaad iga keentay biyaa beerkayga iga dhacayna koob shaa diiranii keen socodee caqli baa la isku daray maalin walba waxbaan kuu sheegaa oof liidkay raacdaday doonta iga qaawis naaya carab dheeray dabaryaan kuu xaaga waad ka dheeraysa wax ma kuu sheegaa inanteera guriga ii joogtee diran ha igu dirinoo barada ha iga saari nafdheeree dad meel samaysatoo tegaysadee markaan kudhinin baan kuu guurinaya baad cirkaa iskaysisow maaha sad marba leeday sado xun maxay xun afkaagan ayaa haysta aniga tanuu ilaahay baday bari haddaad iga dhaqaaqdana maciin kale ma haysto ha iga lugoyni kii dhalay baan ka dhaqaajiyey afdheeray maxaase makhalad badan kuwa reerkiisa waa maxay naa reerkiisa maxaad naga weydiinaysaa guursown waa nin fiican oo wanaagsan oo mutacalino qurbaha ka yimi intaasaad doonaysaa sow maaha lacag baad u waalatay qurba lagu geeyey marda ma sidaa tiraadid shacaala weeyaan haddaba iminkan guursanaya xamiidina kaale arag baan ku uri mishaarkii lacagtii kuwan kordhinaya gabadha soo gabadh wanaagsan ka soo baxay waa geesiyad fiican bay keentay waxa la yiri qurbuhu ka yimi adigana ku kaxaysanaya mustaqbal fiican kaale araga
nolol wanaagsan waad ku noolaanaysaa midda kale reer dulsaar kuma noqonaysa anaba ku haa hooyo u sheegna wax ku taa marka saa ii guursatay waana dibadda geysay waayo maraba halkana sii joogjoogo dadka qurba joogna noocaas sidaa ku meheriyay bayna ku kaxeeyaa laga yaaba haddii ilaahay kuu qoray marka adigu istaji habara daba fadhiisanaysana haba ku saxana kusoo toos haa ma rabo oo ku sidee lacag baad u waalatiyo dhoofo markaasada naga naxiijinaysa walaalo waxa weeyaan inaynu arrinkan iska dhammayno oynu inantayo inankan israacino anigu waxaan doonayaa inay reer ballaadhan wallaahi been maxaa laegi waxaad moodaa inay waxyaro degdegadi ku jira walaal marka waxaan doonaya inaad insha allah 2 usbuuc oo keliya taa adii sameytaan waayo hawlo fara badan ayaan doonaya inaan xaliyo ila soo gudboonaaday marka idinkoo dhib u arkayn dee marka 2 usbuuc oo keliya chance siiya alla maya walaalo dhibi ma jirto wax dhib leeyri meesha ma taalo laakiinse waxaan islahaa un arrimaha iska soo dedejiyo wax walba runta way fiican tahay la soo dedejiyo alxamdulillah rabbil caalamiin dee wajigaaga waxaan ka arkayaa in adii ogolaatay 2 usbuuc marka 2 usbuuc ka bacdi inanka yeenta waan isku dhisaynaa waan isku ducaynaa inuu ilaahay ka dhigo waxaan ku la baariyana oo waxaan ku wanaagsan mid kale anigu hablahan dhalo ta hablaha Suudina mi guriga kaaga jiraan moogtay ama xabaal kaaga jiraan barada inantii weyneedna ma dhisay inantan kale waaniga bixiyay moogtay marka ta ugu yaroon baa ay hadhasa ta igu yarna insha Allah mar baan bixin doona hadaana dhiman alla inankayga waa ina wanaagsane inaadan anu waxaan doonayay bishan 25 bayna arrinka iska soo gabagabeeyno isa soo raacinayno guri weynano dhisanayna aanu ku aroosno wala hadalkayga miyaan diidi karaaba waxaan ku bisha 25 aniga inta way ga diyaar waxaan ku reer ballaaran bayna insha Allah noqonaa moogtay anigu waxaan doonayay inaan tooro isugu hooyo ina tayara ee waxaan ku gurtambeystaydoona taataana dhiman insha Allah waan hooyin doonaa ma sha Allah horta qalajooyin badan aad dhashay mabruuq laakiin tayar yarada way sidaa ku biyeysay insha Allah ku khayr qabayada nooyma wallahi waxa la dhali iyo dumartoona yareeyay malo kala day ina tuqaan gaadho degwa guuru joogun marka waan jecelahay inantayda Allah inta noolahay cabshaha cab walaal runtii horta waa ilaahay mahadi irankaygii ugu dambeyntii wadadii hagaagsaneed waa ku soo dhacay taana ilaahay baan ugu mahadinayaa oo maalintii aan xanuunsanayna go-aankaygii anigu uu ahaa inuu gabadhii odagii saaxiibka ayaa guursado uu iga ogolaaday marka waanu dhammaynaynaa inankeena raamishtaadu ogta uu madax adag yahay midda kale fajigan ayara dhigtay sayra xanuunisay saa darteed buu ogolaaday waa xanuunkaaga weeyaan waxaas dee farxada markii hore maxaad u haysatay xanuunka arrin baa ku dugnaayo maantana waa kan dee taan doonay waaba ii hagaagtaba anna inankayga dee markaan ku qaylinayo igama aha nacayba inaan hagaagsan ku noqdo baan isleeyahay maantana waa ilaahay mahadiyo way ii hagaagto intaan doonay way isugu toosto marka iminka arooskii ugu weynaayo dunida ayaan u dhigayaa waxbaa ka baqan arooskii ugu dambeeyay oo dhagana magaalo dhan ka sheegsato midda kale raamish midoonan hadalkiisuna bedelo ku degdegana waa si wanaagsan invitationka ugu ballaarnaa baan samaynayaa qolooyinka ugu weynaayo magaalada isugu yeedhaya aroos laga yaabo aaladan u dhigaya insha Allah inankayga walaal waxaasoo dhan aabbaska u diyaarinayaa keligii yaa hawshana degdeg bay idinku noqotee idhegaysa walaalo gabadhii sodohda ay ahayd idhegaysa walaalo sodohda waxay tiri 25 bisha ayaan ku soo doonaynaa kadibna aabba uu diyaariyay wax kasta adigu inaad noo timaado weeyaan talabaad walaa maxaad noo nacday inaad noo timaadood walaa nacaawisan doonaynaa adigii odaygaagunbaa meelaha isla marmaraya oo dalxiis iyo holiday soo qaadanaya annaga maxaad nagu nacday walaal hooyiyo aabbaba waad noo ahayd garabkayagii baad ahayd waanu kugu farxi jirnay markasta walaal sidaas oo dhanin anigu imika waxaan rabaa inaan weeg dhan idinla joogo ninkaygana fasax weydiisanayaa haa si aan idinka idinla farxo oo adiga arooskaagana aan uga qayb galo waan kasoo fasax qaadanayaa isaguna inuu ii ogolaadaa laga yaabaa markaa walaal niyadaada adigu khayr u sheeg yaa haa makaa dhaba walaalo waad noo imanaysaa adiga horta la-aanta waxba ma qabsoomayaan imika ma ballan qaadi karo laakiinse ninkaan weydiinaya hadduu ii ogolaado waan idiin imanayaa markaa walaal adigu de walaa wuu kuu ogolaanayaa ama anigoo aroosada walaalo walaasho aroosatay buu ku odhanayaa ha tegin waaba ceebe walaal hadduu diido waaban isaga imanayaaba anaa kugu soo celinaya xabiibti in yar kadib yaa anigaa ka qayb galaya arooskaaga ha ka baqin walaal si kastay igu ahaato inaan fasax soo qaato ya haa walaal waan ku sugaynaa inaad noo timaado ood isaga intaad fasax ka soo qaadato in badan nala joog haye walaal farxadiigu noolow in haye walaal macaan waan ku sugayaa ها ما هولاد kala waday maxaad ka shaqeynaysay leerkii baa tagay idhageyso way waxoogaa waan daalanay waxaan
rabaa inaan waxoogaa maxaad ku daashad qabato way waxaamad qabane maxaad sheegi imika hawlaha dhan iskaga dhadhufo si kala guro marba markay tani maqantay ta kala qabo waayo hawlaha dhan islama sugo waxa leedkii aduu maqan waxa idinaad hawlo kala sii qabato waxay faruun bad isku haysaa shaqadii wad iska ilaalinaysaa dhowrid baa ku tishay idhageyso hooyo ninkaygu wuxuu igu yidhi adoo qurux badan oo labisan oo udgoonan ku arka mar kasta yaa haa oo markaa ninkaagu waaba eesh calay waa nin wanaagsan muxuu doonay inay gabadhiisa marwo ahaatay u labisatay lixdaba meel fadhiisato sidii waxay maraayad la daawanaya tahay hooyadiina shaqayso eesh calaa markun inaan rag soo guursado naag yar buu hooyadii daaqada ka tura waxa waa la iska garanaya ana dhabarka guriga kaga jabay hawsha la dhashay Soomaa adoo shalay lagu soo guursadana meel baa lagu fadhiisanaya waa waxaan soconayn taasi mana yeeli karo gurigan ina yar baatay hawlino waxba kuma yeeliso way shalay baad dhalatay intaas oo sanad soo shaqeynay waxna ma noqon isla barago hawlaha kala dhufdhufo shaqee ilaa ma noqonaysa anigu waan labisanaya meel baan fadhiyaya ninkaygii baa igu yiri sida ninkaygii gurigan waxa lagu soo guursaday runtaan ku sheegay inaad hawshan iyo waxan qabato reerkiina inta iga guursanaya mana cunto cajiiba diyaar hadalku gam waxaas ya anigu horta marka wax ku sheegay aad mar walba waxaad moodayna wax ku yeelayo waalidku sidiisa markuu la hadlay wax ku sheegay ma macnaheedu inuu ku nacib yahay anu mar walba waxaan jecel wanaagaaga shaqadana waxa fiican waxa culus in aanad isku qabanayso dhawrto waxa fudud qabo wixii culus la igu yeedhana kula qabanaye intana ana ku filano weligay baan shaqayn jiro kaale arag waxba ma yeelayso iska nasay ma kanu labiso dharka xidho isagaaji waa ku kaada ninkaagina kullu soo dhaweeyay yaa hooyo marka waa ku ka car maxaa kugu dhacay wajigaaga murugba ka muuqatay waliba muruga ballaaran ayaa ka muuqata oo maxay wax jiraan ninkii maamulaha shirkaddan ka shaqeynaya ayaan isqabsanay wax yar marka waxaan macno lahayn wiilka walaalkay ahaa dartiis laakiin wiilka walaalkaa shaqo uma helin isaga dartii ayaan isu qabsanay shaqada markii aan geeyey wax yar maanta habsan yar ayaa dhacay saas darteed lagu qilinay aniga inuu iscelin kari waayo walaalkay ayaan difaacay sidii aan isugu dhahnay tan labaad dadkii aqoonta lahayd aqoontoodii iyo waxbarashadooda isu filnay ayaa shaqo loo laayay isagoon aqoon loo hayn laakiin se isagu soo kii wax bartay maxaa dhacay aqoontiisii iyo shahaadadu sita iskuma filna meenan kuu sheegayn daraadna waan kuu sheegay iskuma filna saas darteed ayaa loo haystaa dadka aqoontooda dhammaystirada ayaan shaqo loo hayn isagoon waxba hayn markaa maxaad moodaysaa waxaan samayna ma naqaan hadda annaga wakan maamulka isaga dartii baan isugu dhaxnay isagana si yaroo bilaa macniya tan labaad wejigay uga xumeeyey ma aqaan waxaan adigu waxbaa ka warwarin shaqo uu helayaa haa niyadaada khayr u sheeg ka warwarin lamiyaan ku jirinaa goormay wax hagaagayaan tan labaad adiga waxaan ku weydiinaya aniga maalin dhaweydso kumaana dhihin guriga intaana iman ka hor waynaday samaysaa waa maxay basashan iyo jikadan iyo waxaan kaa soo uraya ii sheeg bal aniga waxaanoo kale uma baahni kumaana soo guursan guriga inaad shaqo kaliya ka qabsato aniga markaan imaniga waxaan doonayaa weji qurux badan in lagu qaabilo iyo guri yaroo udgoon waxaanoo kale uma baahni aniga haddaan runta kuu sheego sidee ku dhacda tanoo kale ii sheeg adiga hooyadaa ma ogolo anigu inaan isagaajiyo mar kasta waan shaqeeyaa aniguna markaad timaadidna kama gaadhsiin karo kaaga hadalka badan iga joojiya aniga daqiiqad walba kelmad haddii aan ku weydiiyo hooyadaa santir hooyadaa santir uma baahni looma baahna taas hooyaday kuma diidi karta nadaafad jirkaaga marka waxaanoo kale aniga marnaba uma dulqaadan karo kumaan soo guursan guriga inaad cunto keliya aad ka kariso waxaanoo kale ana marnaba kaaga dulqaadan maya haddaan runta kuu sheego shaqada iyo quruxdaada waa laba shay oon kala duwnayn marka waa inays ilaalisaa ordoo shaaxna ii keen haddana هاي رميش ايورا والله ما في عنها هيست هاي خير والبو افكا تاجي سايو عندنا لما هلي انا نيوان كايا بن هرت محل قاعد سميه شيء ما لنا عدابه دلت حد دونسي marka dadka waa loo qoslaa waa la sheekaystaa waa la farxaa waa ku sidii xataa waad furfurmaysaa anigu hadaba aan iska noocaas wala may nooca matiid qofka badan ma jiro laakiin wax baa jiray marka waxa jiray sheeg waan ku baryayaa runaantii haddaan kuu sheego walaal anigu ma jecli istusnimada iyo xaa moogta sidana dabeecaddeeda weeyaan marka ii sheeg maxaa jira
macnaha haddaad qosasho istusnimo maaha ood faraxdid waxaa loo baahaya inaad mar walba aniga ii qosasho wax dhibayna maya waan farxi karaa oo qofku farxi karaa laakiinse anigaaban ugu baranba aamusnaantaa badan baan la qabsadayba aamusnaantuna khayr badan baa ku jira waa si wanaagsan waaba loo baahayayba qof saasoo aamusan bade oo marka hadallada qaar aan loo baahnayna maba odhanayo laakiin hadhe haddaynu isgursano talo ma isku soo baxaynaa ya علشان maxaad ka wadaa ii sheeg hadalkaaga hooyo wax kuu sheegtay haa hooyo ii sheegtay arrimahaaga iga sheekaysay weliba waxyaabo kala badanna oo ii sheegtay oo adiga kuga saabsan oo anbaad jeceshaan baad neceb tahay soo ma ogid macnaha maan kuu sheegaa dee adiga waxaad tirso maha sumbulaan doonaya inaan guursado de maya laakiin se anigu arrimaha horta kumaan degdegin laa imika maya adaa yidhi sumbulaan jecela waa in lay dhisaa imika eeg adiga haddaa maya de yaa kugu yidhi adiga waxaan ii sheeg warka jooji arrimahayga adiga imika soo galay waxba haysadkaynin dee runta ii sheeg wax walba waayo aday jeclaaday oo inay guursato diyaar baad u tahay soo maaha daba keenna ma diidin waan isguursanaynaa laakiin hooyadaa waxay igu tiri isaga yidhi sumbulaan doonayaa ha la ii dhiso macnaha guurkaygu ha dhaco aniguna de waataan doonayayba inkastoo islaa iskuulka iyo jaamacadihii waxaas idinka dhammaadaan haddana si wanaagsan mar haddaad tiri waan isguursanaynaa kama soo horjeedo waayo anu waan ogolahay guurkaaga okay soo maaha macnaha hadalkaygu soo sidaa maaha sadkayndee iska noocaas hooy waa kusida haddaan tegay oo aabaheedii inantii baan usoo sheegay guurkii arrimii dhegdheg maxaa khalada maxaa la xanaaqsanta afka la taagaysaa hooy waxaan la xanaaqsanahay ma aha inaad waxaan kuula dhibtaan aniga gabadhaa ma jeceli waad og tahay haddaan guursanayo maaha inaan jacayl ku guursanayo idinka dartii ma guursanaya adiguna waxaad kuuli gabadhii baad intaad u yeedhay baad ka dhaadhicsoo tiri inankan uu ku jeceliyo ku doonaya oo hooy waa kusida maxaa ka macnaa waad guursanaysa haddaan ku yidhaahdo inanku uu ku jeceliyo haddaan yidhaahdo maxaa ka macnaa sumbula midda kale waa inan qurux badan habluhuna way ka helaan marka la yidhaahdo inankiibaa ku jeclaado ku caashiqay markaa si guurka ku farxayaan laakiin waa kusdid adigiibaa iska xanaaqsane haya qof aanan jeclayn been ma sheegi karo ma odhan karo waan ku jecelay dhibaatada koowaad waa taa marka hooye anigu ma doonayo inaad waxaan ku dhib gelisaan qof hooye waa isla halkoon guurka kadib ayuu jacaylku imanaya markaad iskursataa buu farxaad imanaya markaa sumbulana waa inan qurux badan haya waa qurux badan tahay quruxdeeda ma diidin laakiin guurka dartiin baan u ogolaaday anigu manaan doonayn waad og tahay inaanu ku faraxsanaynba guurkan anugu markaasaa darteed maaha inanta been noo sheegto tiraa uu ku jeceliyo riyo been aad gelisid niyadda inaad ka jebisa maaha anigu dartiin waxaan ku jecelahay idinka idiin qabo ayaan u guursanayaa gabadha laakiin been jacaylka kama samayn kara dee hooyaa kuu sheegay de waxa ii sheegay cid walba hooyo ii sheegtay aniga waxbaa laga qariyaa hooyo ii sheeg wax walba waan ogahay anigu oo gurigan ka dhacaya midda kale waxaa loo baahanyay inaan hooyo nolosha saxda loo baahanyay anigu waan dhacay run ahaantii oo nolosha maxaa lagu saxaya adigaa saxaya nolosha lagaaga baahan yahay inaad shaqaysatad wax qabsato weeyaan maxaa ka shaqaystaa ii sheeg shaqaysada hooyo markasta igu deelaysa aniga run ahaantii wax waan bartay laakiin haddana niyad jab darteed imtixaankii waan aanu dhacay qof dacana hooyo anigu guma rareyn jidda kale hooyo markasta sarbaabsaad gurtaa hooyo aniga maanta dhalintay sheeg gurdambeeskaaga hooyo miyaan ahayn anigu hooyo carruurtaada lama kala leehay wariya sarbaab afkaaga hooyaa ku soo qaadan anu adigaba waan ku dhalay isagana waan dhalay laakiin isagu waa fariid una iskeenay una shaqaysanaya aduu wax mataraatay maxaad qabataa waayahay waxa le waxaad ka shaqaysaa ma jirto waxna waan ku baray saasaad u wareegaysa waxa le waxaad taraysaa ma jirto magaalada inaad wax ka qabsatana ma ogoli marka aniga wax kaa dhigay hooyo runta awoodayda lagaa qariyay baan ku uri qofku marka ugu soo qariyana laygama qarina waan ku jecel aniguba adiga kuma necbin laakiin dee dadku kartibu isku dhaafay inankiinu kartibu leeyahay oy ku kaaga horeeya markaa maxaa sameeyaa waxaad samaynaysaa ma imkaad soo toostay adiguna hooyo waan yaro xanuunsanayay ku bilow iyadana daymiga saa darteed baan hurdada ugu yaro raagay dee maxaad xanuunsan kadigi saaka waxaa salaamaroodii guriga xilligay soo toosto baleega halkana kuu fadhiyay hurdada aad baad u qaniintay saakiyo inaad hore u soo kacdo weeyaan qureecda samayso iminkana waxaad samaysaa qureecaha diyaari xilli horena shaah bigaysinan cabaan jecelay adiguna habsa weeyana dib socdo weeyaan waxaagu maxaa la samaynayaa orada imika shaah saar timaashii dhigaysa ana koob shaah ay keen naaya iska hadasho waayahay oo shaah halkii ka keenaysaa imikaba dabkii sidasay hurdo ka soo kacday ilaaha maskiintaanu sahal maraliya markay shaqada diidanayaan bay xanuun ku marmarsiyaada
maxaa hadday salaadii kacday koobigay sacabta way furfurmi lahayd oo shaqayn lahayd ماذا إلى تهدي السمع aabbo way kan aabba moogtay qoladii waan la hadloo xidhaday arooskii waanu diyaarinay halka yaga innaguna waxaan doonaya halkeena ka diyaara markaas suuqa tago alaabta soo iibsada waxaan ku dhaha aabba fadhi inooma yaalo waxaan ku dhaha arooskaagaa dhacaya ma garatay markaa waa in suuqa la tago oo la soo iibsado labiskii la xidhanayay baan ku oo aroosada loo soo iibiyo anuma doonayo in meesha lasii fadhfadhiyo lasii taagtaagnaado ma garateen mid kale inanta almino waa mashquul oo reerkeediiba ku mashquulsantay in iyada la sugo waqtiga la iskaga lumiyo aabbo laakiin walaashiiba tiri waan imanaya wax kastaanaa soo dhammaystiraya iyada dee ka hor ma tegi karo aabbo waxbana ma soo iibin karo iyadaan sugayaa markaa aabba mid ma kuu markay ii sheegaa timaado aabba aan israacayna horta aabba ifaan inantaydii waxa weeye inantaas reer bay leedahay xaas bay leedahay aabbo ninkeeda iyo sodohdii inay ixtiraamtaa loo baahan yahay ha isku hadleen iyada waxaa laga yaabaa inay hawlo fara badan usoo gudboonaaday inay guribay maamusho ay mas-uul ka tahay iyadu idinku isku filnaada oo almo ka baxay almo maanta reer bay leedahay hamuudina inay inantiinii too keliyaata reer bay maanta aabba haysta oo inantoodii tahay markaa ifaham aniga orda taga waayahay aabbo amarkaa midda kale dee baskana waan idiin soo siinayaay koob shaha horta isoo shugol hay aabbo hay ma oga wallahi inantaa xaaladday ku sugan tahay cidday ogyihiin murugo ay ku dhici lahayd ilaahu gargaaranatayda almaha waryaa kaale naagta maxaad ku dhuraysa maxaad arrimaheena iyo inankeena u dhacayo ma shaqaysta weeyaan takaa sid uga sheegaysay midda kale ayaa kudhinaagad soo guursataa sirta reerkiina la siiyaa waa ceeb caleeg waxaasi gabadhaada markaad doonaysa inaad la sheekaysato annaga hooy hanagu baran sheekooyin kaliya wax laga sheekeeyaa way badan yihiin berri bay noo soo halqabsanaysaa inankayga wax ka sheegaysaa iga ilaali jacaylka halkaas waryaa kibir iyo kolkolin fara badan baad gabadhan dirtaba bartay waxay doonaysaa inayna waxba qabanayn labisanaatay meelaha jiifto si fiican wax ugu sheego waxaad ku tiri hooyadii wax u qabo wax kale gurigan looma keenin de miyaa la daawanaya hooyo hooyo way shaaxan ma kaa cabi karaa min fadlan waad cabi kartaa shaahaga laakiin aniga hadalladeedu qiimo weyn agtaada ha ka lahaadaan mar walbana hadalkayga dhegayso waayo wixii aan kaala taliyey baa soo socdo dirtaba maskaxdaada la doonaya in la qabsado inantana waxaa loo soo guursada hawsha guriga oo dhan inay qabsato ogow markaa ha habsaamin hana lugoynin labiso oo isagaajiyo halkan jiifa waxaa sumad ka dhaadhicin hooyo way maxaan sameeya aniga ii sheeg aniga maa qaldan mise gabadhan baa qaldan haddaan kelmad iraa wax yaroo bilaa macni ku xanaaqaysaa adigana si yaroo bilaa macni isaga hadlaysaa yaa hore walaashaaba la guursanaya marka reerka u imanayaan gabadhani gurigan iyaduu ilaahay baday wax u sheeg lacagna waa la doonaya kharashka oo dhan soo diyaari baryaan sidii hore xitaa waxba uma bixisid yaa soo amaha wa xogay waayahay bal waxaan doonayaa hooy si fiican inanta u abaabilo xaaladeedana waad iska garanaysaa reerahan loo geynayaana saasay noo eegayaan wayna baadhayaan marka waxaa loo baahan yahay lacag fara badan oo inanta lagu galbiyo lagu kaxeeyo gabadhana carruurama haysatee biilkeeda yar ku filan dee sirbaab anigu hooyadaa waxba kumaan odhan iga aamus aniga ma dhegaysanaya hadalkaaga hooyaday si yaro bilaa macna aniga maalin walba i xanaanataa tan labaad aniga adiga waxaan ku sheekaysanay sirbaab anigay aamin hooyadaa waxaan waad ku taqaanaa anigu waxba intuu boolyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee intuu boolyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee urcaasha ku uumay akuuna ka sheegin dadaalad ogeyne urcaasha ku uumay akuuna ka sheegin dadaalad ogeyne hadduu ku asiibay intaadid ka joogta jacayl ma la oyday runtii ma ilmaysay hadduu ku asiibay intaadid ka joogta jacayl ma la oyday